Mes chers compatriotes, notre région est confrontée à des turbulences. Dadka ku nool gobolka Yiga waxaa soo food saaray qalalaase ka dhashay xasilooni darro, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha wadamada ay khusayso iyo xitaa gobolka. Jabuuti kama duwana dhibaatadan ka jirta wadamada gobolka, waana sababta aan u raadinayna in la helo xal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo arrimahaasi iyada oo la fulinayo wadatashiyo nabadeed oo ay yeelanayaan wadamada gobolkani. Aniga oo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ugu baaqayaa mar kale walaalaheen Soomaaliya iyo Itoobiya waa inay ku guuleystaan ay xaliyaan arrimaha ay ku kala duwan yihiin amba kala duwanaanshahooga iyaga oo maraya wada xaajood nabadeed oo dhowraya danaha iyo madax bannaanida labada dowladood. Waana arrin muhiima oo loo baahan yahay in si fiican looga wada hadlo wixii lagu kala duwan yahay si loo gaaro xal nabadeed oo ka dhasha madaqadeenna. Et tous les partenaires pour le retour de la paix.